agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydiid ayaa degmada Meedhe gobolka Sanaa ka dhagax dhigay garoonka ciyaaraha taasoo ay xukuumadda Soomaaliland deegaankaasi ka hirgelinayso munaasabad kooban oo loo qabtay dhagax dhiga garoonkan cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ka hirgelinayso degmada Meedhe ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka degmada Meedhe xildhibaan Qadar Cali Xakiin xildhibaan Axmed Fanax oo labadooduba ka tirsan yihiin golaha wakiilada Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka degmada Meedhe Xuseen Cabdiraxmaan Sheikh Saciid Meedhe oo isagu dhulkaasi ku wareejiyay agaasimaha guud xildhibaan Qadar Cali Xakiin iyo xildhibaan Axmed Fanax maanta 26-ka bisha Diisembar waxaan joognaa degmada Meedhe oo dekedina laga furay garoonkii kubadda cagta la dhagax dhigayo garoonkii diyaaradahana lagu darayo waa taariikh istuul kortay 26-ka Diisembar maalin caan ah ay Soomaaliland ka noqon doontaa degmada Meedhe ay ka noqon doontaa sababtaas ayaa intaas oo mashruuc looga furaya maalinta ay ku beegantahay awgeed marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xildhibaanada xildhibaan Fanax iyo xildhibaan Khadar isuduwayaasha gobolka project managerka SDF dekedda Meedhe iyo marti sharafta kaleba waxaan ku soo dhaweyneynaa degmada Meedhe iyo daahfurkii dhagax dhigii garoonka degmada Meedhe waxaan iminka ku soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid oo runtii aad ugu soo dadaalay inuu wax ka qabto degmada Meedhe ilaa maalintii ay koobka ku guuleysateena aad iigu garab taagnaa sidii dhalinyaradaasi ay meel uga soo bixi lahaayeen maanta oo ay tahay bisha Diseembar 26 sannadii 2022 waxaanu joognaa garoon ama goob uu gudoomiyaha degmada Meedhe uu ku wareejinayo agaasimaha wasaaradda ciyaaraha garoonkaas oo ka mid ah dhulkii danta guud ee degmada Meedhe ay ku tala gashay shacabka degmada Meedhe in hadba wixii loo sameynayo loo sameeyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay gudoomiyaha degmada Meedhe dhulka 300 mitir ee ugu tala galay garoomada degmada Meedhe maadaama ay degmadu kordhayso oo dekedii loo sameeyo oo wadadii loo sameynayo oo ay koror ku soo socdo bulshada uu iska xil saaray dhammaan goobihii bulshadu ay wada lahayd ee degmooyinka iyo wasaaradaha inuu dhulkii si diyaariyo ku tala galo aad iyo aad ugu mahadsan yahay agaasima wasaaradda ciyaaruhuna wuxuu ballan qaaday inuu garoonka isaguna uu dhisi doono haddaa leedno bulshadu wayna ka qayb qaadataa si garoonka loo hirgelin lahaa loona ilaashan lahaa xildhibaanadu laba qaybood bay qaybsan yihiinoo qolo hadal ka shaqaysa iyo qolo shaqo rasmi haysa inaad hadal ka shaqaysa aad bay u fududahay inaad seexato aroortii habeenkii ood barqada soo kacdo 10-ka oo aad hoteel fadhiisato oo kamarada u yeedhato oo aad tidhaaho madaxweynaha socodkiisu waa nooca wasiir hebel meel buu galgalay iyo hebelkaasi halkaasuu galay iyo inaad shaqadii practicalka ahayd aad doonto ka daba tagto albaalba u garaacdo inaad albaalbaba garaacdaa waxay kuu qaadanaysaa time dadaal waqti juhdi habeen carrow kallahaad laakiin inaad hadasha way hawl yartahay dadka qaar baa xiiseynaya in qofku hadlo uun aanu shaqayn oo kugu canaananaya ama kugu maagaya maxaad u shaqays dadka aniga i doortay ama dadkana doortay laba qolo isugu jiraan qolo afku xoogleyaala oo maraafishta iyo goobaha fadhay ku dirarka fadhida baalkan aaladan social media aad u isticmaasha qolo masaakiin ah oo jooga deegaanada durugsan ee miyiga kuwaasoon haysan adeegyada caafimaadka biyaha waxbarashada iyo waxay la mid ah kuwaasoo dhaqaale xumo hayso kuwaasi ma awoodaan inay meel fadhi ku dirara fadhiistaan inay meel ka muruwaan ma awoodaan xaqiiqatan anigu ciddan u shaqeeyaa waa dadkaa jilicsan ee markaasi aadka u jilicsan kuwa ayaan ahay xildhibaankooda koowaad dadka afkuxooglayaashana waa secondary oo waa kuwii labaad waan jeclaan lahaa in afkuxooglayaashu ila shaqeeyaan hadday laakiin ila shaqeyn waayaan
oo igu garab siin waaya shaqadaan umada u hayo waan hambalyeynaya haday igu dhaliilaa lafteeda dhaliishu meel qofka kamid qof dhaliil u dhintay caalamka lama arag kuwa fursad bay siinaynaa liisanaynu siinaynaa dhaliisha ah inaguna shaqadaynu wadaynaa ha iska ha hadlaan hayaan kuu soconaya biidnillaah garoonka kan iyo mashaariicdii kale maanta la furayba waanu ka shaqaynaynaa biidnillaahi alkariim iyo mashaariico kaleba maa yar waad mahadsan tahay mar walba aan waxaanu taaganahay garabkaaga wax walba inaynu maaragtay aynu iska garabsanno inagoo garabsanayna agaasimaha xildhibaanka iyo cid hadba ciddii naga xidhanto shaqadu. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydiid oo halkaasina ka ballan qaaday inay ka xukuumad ahaan inay garoon casriya ka dhisi doonaan degmada Maydh. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu dhagax dhigno garoon ay leedahay magaalada Maydh oo noqon doona garoon ay ka kooban yihiin dhammaan qaybaha ciyaaraha, mustaqbal ahaanna aan uga jeedno inuu noqdo garoomada dalka ugu waaweyn mid ka mid ah, maadaama magaaladii Maydh ay noqonayso magaalo ganacsi oo u diyaar garoobaysa sidii ay u fulin lahayd adeega dekedda labaad ee Soomaaliland ay qabato oo ah in dalka Soomaaliland arrimaha baayac mushtarka oo dhammi ay dekad u ahaato, halka berberi ay isu diyaarinayso inay geeska Afrika ay dekad u ahaato oo kontiinarada oo kaliya ay kasoo degaan mustaqbalka dhow. Markaa sidaa darteed waxaanu garanay maayirkan uga mahad celinaya inuu hayo dhul 300 iyo 300 oo mitir ah, 300 oo dherer ah iyo 300 oo ballac ah, inuu maayirku dhulka uu hayo oo uuna keenay wasaarad ahaanna aanu dhismihiisa iyo arrinkiisa u diyaar garoobi doono, mustaqbal ahaanna garoonkaasi uu noqon doono garoon aad u weyn. Waxaan uga mahad celinayaa maayirka iyo qadar calcakiin oo xildhibaankii deegaankan ahaa oo isaguna arrintan qayb laxaalda ku lahaa. Waxaa kaloo aan mahad celinayaa xildhibaan Fanax oo isaguna lala socda. Hawshan waa hawshii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waajibkeedana inaanu ka qasbanaanu jecelnahay. Magaaladuna waxay leedahay ciyaartooy wanaagsan oo tayo leh oo usoo gudbay kooxaha heer koowaad ee gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalila, Arigaba.